shan arrimood oo haddii aad samaysid hubaal ay tahay inaad nafsadaada guul u horseedaysid. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaalkiin Shu'aib 8-Pack. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago shan arrimood oo haddii aad samaysid hubaal ay tahay inaad nafsadaada guul u horseedaysid. Qof walba wuu jecel yahay inuu noloshiisa guul gaarsiiyo, laakiin shantan arrimood xaqiiqatan haddii aad si dhaba u samaysid waa hubaal inaad ku guulaysanaysid waxa aad jeceshahay. Number one waa salaada. Inaad allihii ku abuuray caabudda aad iyo aaday muhiim u tahay, waayo ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. ilaahay addoommadiisa uma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. waana muhiim inaad tiraadid ilaahu adaa mahad iskale subaxdii markii aad soo toostid, waayo waxaa fursad lagu siiyey inaad adduunkan ku sii noolaatid maalin kaleeto. haddii uu ilaahay ku siiyey lixdaada lixaadood, ugu mahad celi, waayo waxaa jiro boqolaal aan luga lahayn. haddii uu ilaahay hanti ku siiyey, ugu mahad celi, waayo waxaa jiro boqolaal faqiire. iska dhaaf faqiire, waxaa jiro qaar aan haasan waxa ay cunaan. wax walba oo aad haysato waa inaad allah ugu mahad celisaa. neeftan aan mar walba qaadanayno waa waxa ugu qaalisan ee dunida jira maanta, taasna ugu mahad celi inuu ilaahay ku siiyey. ilaahay wuxuu kaa dhigay qof dhammaystiran ee u mahad celi. markii aad u mahad celiso ayaad noloshaadu hore usii soconaysaa. ilaahay wuxuu sii leeyahay, haddii aad ii mahad celisaan waan idii siyaadinayaa, lain shakartum la aziidannakum. arrinta saddexaad waa inaad leedahay hadaf. qofan hadaf lahayn meel uma socdo. hadafkaagu waa inuu kuu caddaada. waa inaad leedahay nolosha hadafka leedahay. maxay tahay nolosha muhiimadda aanu jooga? maxaan biritoola qabsanaya? maxaan biri ku dhaqaaqaya? hadafkaagu ha kuu caddaado, ha ahaanin bilaa hadaf. haddii aad tahay bilaa hadaf, waxay la micno tahay adiga oo qofkii kuu yeeraba dhankuu doono raacayo, waayo kuuma go'no meel aad u socoto iyo gool aad leedahay. arrinta afaraad waa inaad dulqaad lahaataa. dulqaad qofan aan lahayn nolosha horumar kama gaari karo. noloshan aad arkaysaa waa imtixaan, waa caqabado, maalinba si ayay kuu keenaysaa. maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalinna mood caadi ayaa isaga jirta. laakiin waa inaad u dulqaadataa xaalad walba oo kuu timaado. markii aad u dulqaadatid xaalad walba oo kuu timaado, waxay kuu saamaxaysaa inaad noloshaada horumar ka gaartid. nalkan aad arkayso xaggan iga shidan ama adiga guriga aad joogtaba ku shidan, ninka sameeyey imise ayuu tijaabayay ma qiyaasi kartaa? ma ahan hal jeer, laba jeer, saddex jeer, shan boqol oo jeer, laakiin waa sagaal boqol sagaashan iyo sagaal jeer. markii ugu dambaysay ayuu ku guulaystay, intaasna muxuu u lahaa dulqaad? adiga haddii wax ka halaabaan hal mar iyo laba mar markaa ku celisay, waxaad leedahay iga jooji ma hagaagayaan. maya, dulqaadku aad iyo aad u muhiim u yahay. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina allaha maca asaabiriin. haddii uu ilaahay garabkaaga yahay, waxaa u dulqaadato maahan inaad ka degdegtid. dulqaadku waa muhiim. arrinta ugu dambeysa ee shanaad waa dabeecad. dabeecaddu waa midda kugu darto dadka, waana midda kaa reebto dadka. haddii aad tahay qof dabeecad xun, kuuma saamaxayso inay dadku kula macaamilaan ama aad hore u socotid. tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad ganacsi samaysid oo aad rabtid inaad wax iibisid, dadka haddii aadan dabeecad lahayn si aad uga dhaadhicisa ma helaysid. wax kale iska daaye, haddii aadan dabeecad lahayn waxaa kugu adkaanayso inaad la dhaqanto qoyskaaga, inaad la dhaqanto asxaabtaada, inaad la dhaqanto bulshada kugu hareeraysan. haddii aad tahay qof caro badan, carada iska yaray. haddii aad isku aragtay dhaqamo xunxun, iska bedel oo ahaaw qof dabeecad wanaagsan. dabeecaddu sideedaba ma ahan wax lagu dhasho, ee waa wax laysbaro. maxaa yeelay wixii igu dhacaba haddii aan u dulqaato, wixii qalad hoon arkaba haddii aan wanaagu beddelo, macnaheeda waxay noqonaysaa dabeecaddiina anigu samaynayo. waan rajaynayaa shantaas arrimood inaad ka faa'iiday, anigana sidoo kale aan rajaynayo inaan ku dhaqmo insha allah. fadlan haddii aad channelkan ka heshay, subscribe saar, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada. waxaan rajaynayaa inaan idii soo bandhigo muuqaallo aad iyo aad u waxtar badan intii aan awoodo. adigana
dhiirigelinta xaggaaga ahaato. Waad ku mahadsantahay daawashadiisa. See you next video.